بندقة كتابك تحفة المشتاقين إلى سيرة السيد المرسلين أو قريش غويس عبد الله يوكم إذا مشايخ ذا ديغانة ذا كونفرق البيت وحاكا صغيب قليق أركم إذا مسؤولين تدولة دا علماء الدين شركة ذو قناسي بحضة وحبر الشدى يوقيبها بالشدى كتابك أدارنا سيرة ذا النبي جينا محمد عليه الصلاة والسلام أي شيخ قريستي سوحيكو قادة تيم الدسنة دعا صدو شرح يوشيق آدن شيخ سعيد أو صاحب دولاه قراغ كتابك dad kan ee oo kitab seere noo qoran aan hadda horta matoon yiin may rajay ajal noo dambeeyta in may la raayo kitabada noo qoran luqada arabiga la baro la hooji kitabadan hadda nin bilaawatay sifeelo walan qoraa laakiin qoraalka hadda ee la bilaawey eedanka faraxsanna dhalinyarada dhigriyaan garamasiyaan sheekhana may rajay insha Allah tabaaraka taala in ismeel raay kan boo dhamaad ajizaada kala dhiman boobsi al aamaru bi yadillahi oo rugi gacan ilaahay ka jeera qaar kamida ka soo qayb galiyashii bandhiga kitaabka oo goobta ka hadlay ayaa si aad ah ugu amaanay qoraha kitaabka juhdiga iyo waqtiga badan uu galiyay inuu wax ka qoro siirada nabigeena Muhammad alayhi salaatu wasalaam sheekh awees sheekh abdullah sheekh ibraahim oo ah qoraaga kitaabka ayaa si aad u sharaxaya muhiimadda uu qoray kitaabka Tuhfatul Mushtaqin ila Siratul Sayyidil Mursalin Rasuulku sallallahu alayhi wa sallam saligay waa murug kasta la ku gudbade lankii jirinka caafimaade lankii murug sun murugta ku baabaas lankii dhibaataysan muraad ee ka deere marka Rasuulku sallallahu alayhi wa sallam saligay saasan qiimo badan yahay anti kitaabka aan qoray ma iska dadaal jiraayee markasta salaga nabaga la deere saad shiree sinan andikna sallallahu alayhi wa sallam kamil inaan andika muqaddimada may ka arag doontaana si aan barakaaysada rasuulka allah sallallahu alayhi wa sallam xaramka anigu roogo madiina roogo ya muqaddimada mar labaad qori yaado horba aan qornaayti xaramka masajidki al masjid an nabawi sallallahu alayhi wa sallam anaga ka dhax jiray muqaddimada qori mar labaad may ka saxiixina al madiina al munawwara ee waqtigii aan ka qori xaramka dhatis siraj shay saqor baahinta qaranka magaalada Baydhabo.